kulan degdeg ah oo isugu yimid saaki golaha midoobay musharaxiinta wuxuu soo saaray saxaafadeed ku aadan xaaladda ugu dambeysay ee wadahadalada u dhexeeyey midooga iyo ra-iisul wasaaraha iyo qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore dowladda federaalka. Marka waan akhrinayaa saxaafadeedka. Golaha midooga musharaxiinta wuxuu qayb ka ahaa wadahadal u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Maxamed Xuseen Roble oo xal lagu raadinayay dhacdadii 19-kii Febraayo iyo ismariwaaga doorashooyinka heer federaal. Wadahadalka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadalada oo laga gaaray isfaham horudhac ah ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagnayd gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismariwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4 Maarso 2020 si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira 1 cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hoggaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka maadaama uu muddo-xileedkii hay'adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta midooga musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadalada, iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu si ulakac ah u hagal daacinayo wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midooga kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeridiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midooga murashaxiinta. Haddaba golaha midooga musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaharaadka uu ku dhawaaqay midooga musharaxiinta ee dhici doona maalin sabtiga ah ee 6/3, kaasoo ka dhacaya darjiga Dahsoon, wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxyaasha sida heshiisku u ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo beesha caalamkaba in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xal helidda geeddi-socodka arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.